kulankan oo ahaa mid guddida qandaraasyada qaranku ay ku furayeen tartan loo geli doono lix mashruuc oo laga hirgelin doono gobollada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadihii tartamayaasha ahaa oo tiradoodu ahayd 64 shirkadood. Mas-uuliyiinta iyo maamulka guddida qandaraasyada qaranka oo horkacayo guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen iyo Marti Sharaf kale, mashaariicdan tartanka loo gelayay ayaa ahaa qandaraasyada xafiis cusub iyo stoor loo dhisi doono degmada Qool Caday, qandaraaska iyo dayactir iskuullada kala ah Cabdisalaan, Bursade, Suuq Sade iyo dugsiga Abdaal, dhismaha xarunta waxbarashada ee Baran, dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley iyo dhismaha jeelka Micaaseeye. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa ugu horreyn madashani ka hadlay, isagoo sheegay in tartanku furan yahay. Waxaanu yidhi marka shaqadeenni baan isku bilaabanaynaa, guddoomiyaha shirkadu wuu yeelinayaa foomka xareynta saxiixa la soo xareynaya. Qaar ka mid ah shirkadihii tartamayaasha ahaa ayaa iyaguna madaxweynaha ku ammaanay in ciddii aqoonteeda lahayd uu u igmaday maamulka iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka, waxaana yidhaahdeen waxaan ka socdaa shirkadda Beach Construction Company oo ka jirta gobolka Saaxil. Haddaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadka ku hawlan arrimaha dhismaha guddidu howlaha qaranka u hayso. Construction Company una soo tartantay mashruuca xarunta waxbarashada ee laga furanayo degmada Baran ee gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qolada qandaraasyada oo dee Soomaalidu hadal yar bay ku soo koobtay hadalkooda. Wardafoor buu ku yaalaa walaal yar, warku halkaas ku yaalaa warka qoran oo shan iyo intaa ka badan 30 shirkadood nimanka u cadaalad sameynaya oo kala saaraya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynihii soo igmadayna. Waxaan oran karnaa ciddii ku munaasibka ahayd buu u dooray shaqada. Anigu ka shirkad ahaan dee mashruuc aan u tartamayaa waa dalka halka ugu shisheysa, waa Baran oo faragelin badanna ku jirto. Cadaalad baynu sameynayaan oo shirkado reer Baramood aan ku tartamayna. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay waqtiga la shaacin doono shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadani. Waxaanu yidhi waa maalin Arbaca, waxaanu furnay oo aanu daah furnay lix mashruuc oo gobollada dalka iyo degmooyinka loogu tartamayay. Waxaa ku soo tartamay 64 shirkadood, lixdaa mashruuc insha allahu tacaala go-aanka kama dambaysta waxaanu yeedhin doonaa subaxa Sabti haddii Allah ka dhigo. Shirkadaha waxaan kula dardaarmayaa sidii caadada noo ahayd cadaalad inaad naga fishaan. Tartan cadaalad ah oo transparency ah ayaanu idiin qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed Daari Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.